iyadoona munaasabad loogu sameeyey hotel guuleed ee magaalada Hargeysa, sida warbixin amurtaasi ku saabsan wariyahayaga Cabdiraxiin uu inoogu diyaariyey. Munaasabad ballaaran oo si heer sare ah loo saagaasimay isla markaasina ay xilka kula kala wareegayeen xogayihii hore ee dowladda hoose iyo xogayaha cusub ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, wasiir dowlaha wasaaradda amniga, maayorka caasimada iyo maayor ku-xigeenka, iyo badiba xildhibaanada golaha deegaanka Salaadiin Cuqaal, dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay xogayihii hore ee dowladda hoose Mawliid Kayse, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa: waxaan hambalyo iyo bogaadin gaar ah u dirayaa shaqaalaweynihii dowladda hoose ee muddadii koobnayd aan xilka hayay, sida go'aan ila shaqeeyey, hadday tahay dakhli soo saarista iyo hadday tahay dhiirigelintii shaqada ay igu dhiirigelinayeen ama mar walba igu barbar taagnaayeen. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa shaqaalaweynaha dowladda hoose goob kasta joogaanba. Mar labaadka, runtii xilligii koobnayd ee dowladda hoose joogay waxaa noo qabsoomay xibo fara badan oo ka mid tahay kobcinta dhaqaalaha dowladda hoose, ilo badan oo aanu wax ka soo saarnay oo ay ka mid yihiin annagoo ka duulayna miisaaniyaddii faraha badnayd oo daraskii 7 bilyan ahayd ee ay soo daraseen xildhibaanada dowladda hoose ee Hargeysa, annagoo ka duulayna waxaa noo suurto gashay biidmillaahi tacaala in hidh walba halkii uu dakhliga ka soo saarka inaanu ugu galay xeelo fara badanna ay noo suurogaleen biidmillaahi tacaala. Waxaa ka mid ah dakhli kordhinta aanu samaynay, hadday tahay dhinaca ardiyadaha, hadday tahay dhinaca liisamada, hadday tahay dhinaca fayadhowrka caasimadda. Runtii qodobka fayadhowrka haddaan dul istaago, muddadii shaqadaan haynay waxaa noo suuro gashay biidmillaahi tacaala in caasimadda ay ka mid tahay caasimada waaweyn, maadaama ay ballaadhatay caasimaddii waxyaalo fara badan ay isku soo hoos dhunteen. Waxaanu tallaabadii ugu muhiimsanayn ku qaadnay inaanu dhiirigelinno fayadhowrka caasimadda oo runtii qodob muhiima nolosha bulshaweynta caasimadda ku nool ah oo ah fayadhowrka. Fayadhowrkaasi waxaanu dardar gelinay inaanu gaadiid fara badan u samayno, inaanu ka shaqaysiino, inaanu dress iyo uniform u samayno si ay uga samata bixiyaan shacabweynaha ku nool caasimadda xeelaha dhacay. Waxa isna halkaasi ka hadlay xogayaha cusub Cali Xasan Cawaale, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa: kolley shaqo badan baa dowladda hoose taalla, wixii aanu kusoo kordhinno insha allah waa la arki doonaa insha allah. Hadii la yidhaahdo waxaan si ballan qaaday in anigu shaqaalaha iyo guddiga fulintiyada golaha iyo xildhibaanada waa si wada jira, si kaliya laaba, si frankliya aanu wada shaqeyno insha allah intaan meesha joogo. Shaqaalahana kolley aan sida ugu habsanay ama ugu cadaadsan ama ugu habsan runtii aanu ahaado mid dhexa, mid isku wada, mid ilaaliya xuquuqdooda, daryeela insha allah waa wada shaqeeyaan. Waxay iyaguna hadalka iska daba qaatay maayorka caasimada Hargeysa iyo maayor ku-xigeenka caasimada Hargeysa, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa: runtii maanta halkan xoog baa loogu kaftamay, shaqo badanna waa la kala sheegsheegtay iyo hoolo badan, waxaaba xeegbaa qeexiyo aanu ka hadli maayo. Run ahaantii waxaan sii sagootiyeynaa xogayihii hore Mawliid Kayse Muxamed oo nu leenahay ilaahay bedel khayr rabaa u siiyo intii aad nala soo shaqaysayna waad ku mahadsan tahay. Waxaa kaloo soo dhoweynayaa xogayaha cusub oo la yeeshay shaqo cusub iyo weji cusub baa kuu furmay calool, aadna soo dhawoow. Gebagabadii waxaa munaasabadda soo gunaanaday wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo wasiir dowlaha wasaaradda amniga, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa: xilku horta waa waajib, nin waliba markuu hayo iyo marka loo dhiibo iyo marka uu ka tagaba labadaba wuu mudanyahay. Waxaana soo bixi doontaa qofka ama waa la ammaanaa markuu ka taga meesha, ama waxaa la yidhaahdaa allayna waa baruuti. Xogayaha cusub waxaanu sii sagootiyeynaa, ducana raacnaynaa. Xogayihii hore waan leenahay meesha meesha wanaagsan, allaha ku geeyo intii waajibaad gudatay waad gudatay, ka kalena wax lagaa sugayo lagaa filayaa. Shaqo horle oo cusub inaad xidhiidhiso wasaaraddii arrimaha gudaha iyo dowladdii hoose, inaad dardar geliso oo aad halkii ka sii amba qaado. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Kalsan TV, Hargeysa.